waxaa iminka dhanka iyo galmudug. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka galmudug maxamed kiinan oo la hadlay warbaahinta ayaa madaxda dowladda ugu baaqay inay faragelinta ka dayso howlaha doorashada madaxweynaha galmudug. waxa uu sheegay guddoomiyaha in dowladda dhexe aysan xaq u lahayn in ay faragelin toos ah ku samayso howlaha ka socda magaalada cadaado ee doorashada ah. waxa uu tilmaamay in dowladda laga doonayo keliya taageero islamarkaana kaalin ka qaadato qabsoomidda doorashada madaxweynaha galmudug. guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka galmudug maxamed kiinan ayaa soo dhaweeyey go-aanka xildhibaanada baarlamaanka ee ku aadan in 10-ka bishan Abriil ay magaalada cadaado ka dhacdo doorashada madaxweynaha cusub ee galmudug. waxa uu guddoomiyaha guddiga doorashada ugu baaqay in ay ka dhaweeyaan go-aankooda kuna dabaalaan in uu dib u dhac ku yimaado qabsoomidda doorashada. guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka galmudug maxamed kiinan ayaa shacabka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada galmudug ugu baaqay in ay ka qayb qaataan doorashada madaxweynaha cusub ee galmudug. isagoo guddoomiyaha warbaahinta la hadlayayna hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: waxaan rabnaa dowladda federaalku inaanay cadaawad ka abuurin dowlad goboleedka dhexmudug galmudug dhexdiisa, balse ay ka abuurto in ay taageerto, soo dhaweyso, garab istaagto. taas ayay xaq loogu leeyahay. waxaana ka rajaynaynaa inay sidaa u gartaan. marka ay qaateen baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ee lagu dooranayo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug 10-ka bisha 4aad ee aanu ku jirno, waa go-aan waafaqsan dastuurka iyo shuruucda iyo dastuurka dowlad goboleedka galmudug iyo dastuurka kuheelgaarka ee federaalka. waana go-aan xaq u leeyihiin baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug iyagoo ah mas-uuliyaddii looga fadhiyey haddii madaxweynihii ka baxay meesha in ay madaxweyne xankurada si sharci waafaqsan loo doorto ay ku dhawaaqeen. arrintaasna waa arrin sharci ah, waxay waafaqsan tahay go-aanka baarlamaanku, qodobada dastuurka federaalka sida qodobka 43 farqadiisa C iyo qodobada maxaanku iraahdaa 47 farqadiisa 1-aad iyo 2-aad iyo 3-aad ee dastuurka dowlad goboleedka galmudug. waa hagaag. halka aad nagala socotaan waa Muqdisho Live YouTube ku taxnaaw. aniga ilaawen inaad subscribe gareyso. waad mahadsantahay.